تقول مغيه ودمي وقفنا عبد القادر ما عبد القادر ماها هبين اسم ماها نرار اسم ماها قفنا ودمي هل كانوا نلجوا وانا دغيسنا يا رجنا سغادري لعق دي رزق بحي لما تروح قرشكودي هبين كبا 8 مليون 8000 او يو اس دولار سغادي بهايا شبيل هوسي كان بينك تقول له سعوده قرش هيا ديبايا ساسك ما ديباي بش بالبال مغنيين ما حقوق سمين وما يبغى حد صدنا وسميه ما حقوق صفر أبو بكر عنده سوق قالوا ما دحوين نسوا مالي النقطة ما حقوق ديباي أسك ما حقوق ديباي وحقوق ديبا ملا سبيكر سومالي مرقاتنا قا يو ما دحوين نها كونفر قال بيت أيام مرقاتنا قا كلن كانوا يسوقوا جمادين قار كترثن بيش جريس لما كانوا يوجهد ليين isqab qabsiga ka taagan kursiga East Africa ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya waxana kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala gidsan ee beesha sida ugaasiyo wax garad siyaasiyiin dhalinyaro iyo haween odayaashan ayaa sheegay in aysan matirin odayaashii dhawaan gaaray Soomaaliya iyagoona sheegay in gafanaha Mandera uu maalgelinayo odayaashii tagay Soomaaliya isla markaana uu fargelinayo arrimaha u tageen lahayni خير الله سيي وانو غرابين هذا الكنا ميشي لغرب اياي جيين ابكي اسرم دغيستا ريغيو دومر با حيلكي ايدين سارا مانتن كينيا مانديرا كاونتي نينكو سارا مالها ومدحوينا لها شتين وحا لدين شيغانا وحا لدهي جفكي وحي لدين سيي او حقيقينه او سومالي وين تا اين سيسين او غر اب كي غرا لو سو عيليي انت لا فديساي توفي او قران افرت الجلب اين سيين ايا دوميناينا بدل كات نو مين لهدان انا كا او باهنه نو سو عيلي بان تاغن حيات غرا ميديكالي او ترونتي وين الله شيغا رونتي وين الله شيغا هدي او يس انجرين رجي وحكا سبا لسكاشين ايا يس كدو امادو بريان عنو قادر شي شنجر ايو قلانين دو مرسك دافي كي جغالو ديبو لدورتي وح خلق قدن اسا كمسول اسكا ديگا ايا خلق كمسول ماها بنا دن كشالي كو ايسو دورتين ايو كمسول ايا انت كالوالالي هزواي وينوش تشي ايو تلا يا ود حيسا إنو قاتو أو سيد وربو استعماله والظلمة إيو عدال درا أيا أيا نغني حق الصومالي الوقا دي وحكا الدنبيا ونذن عدينا يا قفنا مانديرا محمد عدن قليفة كالدنبيا وحا عدينا نوها يا عسي إيو وانا نتقني ونجا دجا دجا ودي دي ورقا نجا وحاني دين فهم سينايا عبد القادر ولا الكيس اساك كوين انو ياهي وحانو عداتي انو اساك الدرسالي ووزير جيس او صالح ليرا مغا عيس فعل مغا وزير لانس او صالح ليرا انو الدرسالي او ماركتي ولا الكيس يو حلوفتي انتي لسعوتي او وفتي غاس او دوري تبقف إلا هاد الدولان كي يكون غيين تلو دلك دبكن الدحري وحاوي العكس الود دولان تجي والعكس كاونتي مانديرا العكس كاونتي مانديرا وحنو ملينا الشعب كرير مانديرا اسكالي إنو قف كسك استعمالو سيدي حوليه سو كلام والغا في عينه garriyo afarta jilibo garriyo soomaaliya waxaan idin cadeynaya lacagtiina inay ku maqan tahay burburi soomaali dad isku dirin iyo dhibaato iyo qalalaas oo meesha laga huraayo inay ku maqan tahay waxaan idin ka codsanayaa haddii idin qalanto arrintaas oo ma aragtay xoolihiina xaqaba oo lagu dadka lagu burburinayo marka kursigaas naga lumbo waxay eed la jirtaa walaalayn asare maxay lay Soomaalida kursiga waa nasiisay gacanta ay naga saartay annagana garaa intaan u fariisanay
وحنقول إجني ولا له النظر كرسي كاس إستفريكا أيان سيني وقول إجني وحمرقاتنا جا سبيكر سومالي مرقاتنا جا يو ماذا حوينها كونفرق البيت أيام مرقاتنا جا إن أنا أرنتان وجود بدي أرنتاز مركا هدي مرق ولا له النظر أحد الخلاف قيم هذه أيسكو قبضين وحافي عن إن أي جوجش جرا كسو عليانا في عن كذبنا نجا كبار عندك لهن قف كي كوه بونا نجا سين لهن لكن ما دعين وحنوجي نمرك إن خلاف وكسو بحي وخلاف كي إنت كب إنت كدير هذا ومقدسه هذا أو نلسكو قبضين مركو حاله نمركو حنوجي شيء نورا له نصره هذا عنكرنا كرسي جاس هذا وينه annagii garra hadaan nahay idinka idin haysana xubinta garra leedahay idinka naga lumisay adigii dawladdaada dhamaan sharaf iyo wanaag naga mudantiin oo kursigaas anaga lagu bilaawdeen maadaama Soomaaliya East Africa ay ku socotay talabaad tolkeen garra tuu fi quraan afarti jilib oo ma aragtay masuuliyadan ama kursigaan tolkeen asar la siiyay idinkana wanaag iyo xishmad iyo wa maasantiina idin leenahay سوماليا أودي بايلدا أودا لايدين أما أوديال أو 4.5 وحلو قيب سلو هران وحان أوجين إن أمارتي أوديا شاي فريستان مجا عيكوي شيا ناي جود بنايان أوديا شاي إن سوماليا لح أودي أيام مشا نقول تمت ونيروبي نلجوك تي أو واحد دب كلا أنكار أنكار قبينا ما أنكار كنا نقدر ندلا يرنا هاي أو أرنتنا هاد ما أنت أن أنتو فردنو أما عباشة أما ورير كم أنت تركين دحجرو كسرتو دلك سوماليا وحان لنا هاي وديال باتين دلك سوماليا دستور بولي هاي تقام بالي دهين غر كوفرا لي دي يرادا أننا غر كينيا إيو غر إتوبيا غر ليبين يو غر مران لدها غر مرا غيو غر ليبين كها كود دم بيو وحاد كوي شيسين غر باني دي كسينينا وناغين غر باني دي كسينينا قلاف كين إنو ميش كسو بحو أننا كينيا نسو فرقشتو أما قلاف كين إن إذن كيدي إما دوالغا في عني هاي من مذا إيو كرسيغاز لبدي أولي أننا قلين annaga ina wada dhashay qofkii ilaahay u qoreeyo tolkan la soo baxayaan diyaar u nahay laakiin awood loo isku sheeganaayo sharaf loo iska qaadaayo hanti lagu dhaaranayo ama wax kale lagu sameeynaayo annaga ma ogolin garana maana deeqdo mas'uuliyadan hal qof isku haysta kursi oo Soomaaliya garan la siiyay baahada isku haysta wixii meesha hadda kursiga qalaafka meesha uu ka imaadana kursigaas garra waa isku imaadeen waxay siiyeen asarra la siiyay asarrihii dhaxdooda qalaafka ka dhacay qalaafkii asarra markaa isku maqli waayeen waxaa la keenay garra tuufi quraan dhaxdooda la keenay markii arrintaasi loo toosiyo oo yahani falkeeda lagu jiraa ma ogi wax kaambeen oo maxamed aadan qaliif oo meeshan ku jiro malaha marka meesha qalad ka socdo walaalkeena oo inta ka tagay oo Soomaaliya aaday walaalkeena Soomaan leenahay maxamed qadir aadan qaliif inuu ka soo noqdo waddanka Soomaaliya ka soo noqdo oo ku soo noqdo Kenya lacagta countiga lagu dagaalamayo inuu Kenya ku soo celiyo countiga meesha xoolaha laga leeyahay inuu ku soo celiyo ma ogi inuu asaga tolka isku diro oo tolka intuu ka tago maxaa daqaadir aadan qaliif inuu asaga hadda waddankeena haleeyo Soomaaliya halka kursigoona loo siiyo dhaxdeen intuu ka bixiyo gacan dad kala gelinahay taasaa laga hadlayaa horta daa idinka fahmin marka hore marka walaalyaalo maxamed aadan qaliif meeshan hadalkiisa inta kuma jiro abdaqaadir aadan qaliif aad dibka dhexna xiis ka socda abdaqaadir aadan qaliif waxaan ka codsanaynaa inuu asaga ka soo noqdo Soomaaliya aad dib u soo laabto Kenya imaado odayaalka dib loo fariisto garri tuufi quraan iyo arrimaha u tageen ugu dambeyn odayaashan ayaa soo saaray warmurtiyeed kooban ay uga hadlayeen shirka maanta ay ku qabteen magaalada Nairobi afar tijilib ay maaraytay ay ku jiraan ayaan qabannay marka shirka wuxuu ka socdaa arrimaha dhawaan ka socda dhinaca Soomaaliya oo walaalaheena ka socdaan annaga hadda waxaan cambaareynaynaa arintaas ayaan ka soo horjeednaa oo nimanka sayto oo magac asarre sheeganaya oo halkan ka baxeen oo annaga war kama haynin asarre war kama haysto garadhan guudna war kama hayaan iskoodun baa iska aadeen waa dad shakhsi weeye oo ma aragtay qof iska wato qofku ka socona waa naqaana
waxaa ka socdaan wuxuu diray gobanaaga Mandera ayuu fidnadaas kiciya isaga dadkaas diray walaalkiis weyn buu diray oo la yiraahdo Abdulqadir Aadan Khalif midkii labaad wuxuu ku diray nin shaqaaliisa oo wasiir ah oo county ka shaqeynaya kaas buu ku diray marka dhibki waxa meesha ka socda dhinaca ma aragtay gobolka waa qoyi bari Mandera governorku ka aha isaga arintaas ma aragtay dab ku shidaya hadda waxaan ka cadeynaynaa arintaas arin xun weeye dadka xagga Soomaaliga walaaleen xaggi joog ayagaa isku filan waa dad tuufi qorane marka hal kuraas oo ayaga ma aragtay ayaa go'aan ka gaari karaan mar hore ba go'aan ka gaareen way tashteen marka waxaan idin odaygeeni Abukar Mardadi Abukar Osman Abdi waxaan idin odaygaas ayaan siinay waa nin oo maalag mutacallime oo ma aragtay oo khabiir ah oo ma aragtay dawladda Soomaaliya sida ay u dhalatay adiga 30 sano ka badan oo ma aragtay ku jira oo ka shaqeynaya ku midala marka hadda waxaan halka ka cadeynaya arintaas waan ka soo horjeednaa beeshi garaadaanahay maanta dhan ayaan isku imaanay shirki maanta dhan waxaa la isku imaaday taas weeyay arintaas aad iyo aad waan ka soo horjeednaa baaqi hadda waxaan u direynaa dawladda Soomaaliya guud ahaan oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya iyo waxaan ku dirayaa gobolka oo hoggaaminaya lafti gareen arinta haddana soo gaaraysa ninkaas odayga oo lafti gareen oo walaalkeena hadda fidnada isaga waxaan maqlayno inuu isagana ku darsamay oo isaga meel ka shidaya oo waqti kasta nimankaas oo fidniyaale oo fidni wadaaliyaale oo la fadhiisanaya waqti kasta oo la shiraya oo ma aragtay arintaas cirkaas uu geynaya haddana waxaan maqlayna inuu arrimaha nimankaas ka qaado oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gudbinaya waxaan mahadleh Xasan Sheekh inuu arrintaas qofna ka dhageysanin go'aankii mar hore geesinimada uu qaatay waa inuu ku socdaa nimankaas waa niman odayaale oo howlgabe oo ma aragtay cidirsanin oo meesha ka jirin oo annaga daa reer Kenya arrintaas waan ka soo horjeednaa Sayid Cali Cabdi Maxamed Shawe Latifi magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.